kulanti wanaagsan halkana waa Gra TV qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dawladda Mareykanka oo dalkeeda ka mamnuucday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya hadaba maxay tahay sababtu warka ayaad ku daawan doontaan madaxweyne hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ku fashilmay inuu ka dhaadhiciyo shacabka gobolka Awdal qorsho uu wakiil uga ahaa madaxweyne Muuse Biixi uu doonayo inuu uga gado shacabka gobolkaas inuu ogolaadaan in la furiyo heshiiska uu la galay Itoobiya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyana loo gooyo iyo wax garadka ugu badnaa oo fadhiga uga kacay kadib markii arrintaas uu soo bandhigay khilaafku u dhaxeeyay wadaaddada Ahlu Sunna iyo Sheikh Muhtar Rooba Cali Abu Masuur oo ah wasiirka wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo ka sii daray hadaba maxaa ku soo kordhay warka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay heshiis xasaasi ah oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga golaha amaanka qaramada midoobay oo war culus ka soo saaray xaaladda ka sii daraysa ee bariga dhexe dowladda Mareykanka oo iska fogeysayna ku lug lahayd dilkii hoggaamiyaha Xamaas iyo Yuhuudda oo ku dhawaaqday inay dilaan hoggaamiyihii militariga ee ururka Xamaas qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka ee baweynaha hadii laga helo mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa si aad ugu horeen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilowne dawladda Mareykanka ayaa dalkeeda ka mamnuucday mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xilli xukuumadda Washington ay soo saartay qoraal ay ku diiday fiisa ay ka dalbadeen xubnaha ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka sabab la yaab leh ayayna ugu hor istaagtay inay waddankeeda xubnahaasi tagaan sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mudanayaal baarlamaanka ah ayaa ka dalbaday fiisyaal dawladda Mareykanka si arrimo u gooni ay waddankaasi ugu tagaan hase yeeshee xukuumadda Washington ayaa ku gacan saartay iyadoo u sababaysay in mas'uuliyiin badan oo horey fiisyaal uga soo dalbaday oo ka tirsanaa dawladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu soo laaban waayeen waddanka ayna iska dhiibeen gudaha dalka Mareykanka taasina ay keentay in xukuumadda Washington ay joojiso fiisaha isiinaysa mudanayaasha baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee dawladda ka tirsan dawladda Mareykanka ayaa fiisaha dalku galka u diiday in ka badan 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii in ka badan 700 oo ah howlwadeenna ka tirsan dawladda Soomaaliya oo fiisa la siiyay ay 100 qof oo qorihii dib uga soo laabteen Soomaaliyana ay ku soo laabteen intii kalena ay baxsadeen ayuu yiri xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan gudiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanka ayaa sheegay in arrintan ceeb weyn ay u keentay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed haddana ay dhalisay in baxsadka dadka la siiyay baasaboorka diblomaasiga ah ee iska dhiibay gudaha dalka Mareykanka tirada beelay ay keentay in dawladda Mareykanku ay mudanayaasha baarlamaanka xitaa u diido in fiisa ay siiso maadaama ay ka cabsi qabto in iyaguna baasaboorada xoraan oo sidaas gudaha dalka Mareykanka iskaga dhiibaan arrintan ayaa caqabad weyn ku noqon karta socdaalka mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya iyo shaqooyinka loo eegmaday ee ay dalka Mareykanka u tagi lahaayeen sababo la xiriira in dadka la siiyay baasaboorka diblomaasiga qaarkood loogu jaray inay iska dhiibaan dalalka caalamka oo ay sidaasi hab tahriib ah ugu galaan hore sidaan wararkeena idin kugu soo gudbinay dawladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya uu noqday kan ugu badan ee dadka sita iska dhiibaan gudaha Mareykanka iyagoo baasaboorka ku tuuraya xadka Mexico iyo Mareykanka ay wadaagaan in ka badan 70 baasaboor oo kan diblomaasiga dawladda Soomaaliya ah ayayna xukuumadda Washington xilligaas soo bandhigtay baasaboorka diblomaasiga ah ee dalka ayaa waxaa lagu bixiyaa qaab xigaaleysi ah iyada oo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee dawladda federaalka Soomaaliya ku jira ay heladooda si hoose ugu sameeyaan si ay ugu tahriibaan oo ay fiiso ugu dalbaan kadibna ugu galaan dalalka caalamka oo halkaas nolol dhaantatan Soomaaliya ay uga raadsadaan dawladda Soomaaliya weli wax wara kama aysan soo saarin 30 xildhibaan ee fiisaha Mareykanka u diiday iyo xubnaha badan ee ka tirsanaa shaqaalaha dawladda ee iska dhiibay gudaha dalka Mareykanka kuna baxay baasaboorka diblomaasiga ah midkood dhanka kale dawlado Yurub ah ayaa waxa iska dhiibay xubno badan oo dawladda ka tirsanaa oo safar u raacay mas'uuliyiin dawladda ah waxa u badan meelaha ay iska dhiibeen xubnahaasi Talyaaniga iyo wadamo kale oo ay ka sii gudbeen kadibna ay dalal kale magangelyo weydiisteen qaybii hore warka Gratifa ay daawanaysaan madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku fashilmay inuu ka fuliyo gobolka Awdal qorshe wakiil uga ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasoo u tagay magaalada Buurama
sida xogaha garaatiif uu ku helay daahir yaal ka ahin oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ku guul dareystay in uu kulamo la qaato dadka magaaladaasi waxana wax garadka madax dhaqameedka Khaldoorka iyo dhalinyarada reer Awdalba ay diideen la kulankiisa kadib markuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo in ay aqbalaan heshiiska badda ee Soomaaliland ay la gashay Itoobiya ee ku sugan magaalada Buurama ayaa inuu xaqiijiyay in madaxweyne hore ee Soomaaliland ay adeegsanayso xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyagoo doonaya in shacabka reer Awdal uu ka dhaadhiciyo soo dhaweynta heshiiska badda ayna tusaan faa'iido uu u leeyahay sidaasna ay ciidamada Itoobiya ku soo galaan biyaha Soomaaliya xuquuq waxa intaas ay ku sii darayaan sidoo kale inuu baaqday safar uu ku tagi lahaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal oo uu doonayay in uu kula soo kulmo jabhada dhalinyarada ah ee baxay si ay u difaacaan deegaankooda ugana hortagaan in ciidamada Itoobiyaana Lughaya ay soo galaan waxa xogaha qaarkood ay sheegayaan in dhalinyarada jabhada ah ay u hanjabeen daahir yaal ka ahin oo ay sheegeen inuusan ugu iman karin Lughaya arrimo la xiriira fulinta heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland waxaana tan ay sababi kartaa in safarkiisu ka baaqdo maadaama cabsi xoogan ay soo wajahday Soomaaliland ayaa geed gaaban iyo mid dheerba waxa xilligan ay u fuushay sida ay bulshada Samaroon iyo Ciise ugu qancin lahayd heshiiska badda kuwaas oo diidan go'aan cadna ka qaatay in la fuliyo qorshaha 20 kilometir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uu doonayo inuu ugu gooyo dawladda Itoobiya waxa dadaal xoogan oo socda ay tilmaamayaan in arintan aysan suurtagal ahayn waqtigan aysan ka hirgelinin gobolada Awdal iyo Salaal oo shacabkoodu ay sidaarsadeen hub arursadeen xitaana ay ku ballameen inay la dagaalamaan ciidamada Itoobiyaana haddii ay isku dayaan awood inay ku yimaadaan dadka heshiiska la socda ayaa noo xaqiijiyay in Soomaaliland ay diyaarisay haddii uu hirgeli waayo dhinaca Lughayna heshiiskaas uu ka fuli waayo qorsha kale inay dejiso waxaana loo badinayaa in loo wareejiyo Buulaxaar amaba Ceel Sheekh arinta si weyn ayaa isha loogu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta waxaana Muuse Biixi doonayaa si kastay ahaataba heshiiskaas inuusan fuli weynin oo Itoobiya iyo isaga MOU-ga ay wada galeen uusan fashil ugu soo dhamaanin Abiy Ahmed dhankiisa waxa isha uu ku hayaa qorshaha ka socda Soomaaliland dhanka kale waxa uu ogsoon yahay guuldarrooyinka xoogan ee uu kala kulmay heshiiska uu la galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi haddana waxa ugu dambeyn uu qor dhiibtay madaxweynaha dalka Turkiga isagoo rajay ka qaba in shirka September loo ballansan yahay ee Soomaaliya iyo Itoobiya wax badan lagu xaliyo waase hadduu uu ka laabto heshiiska uu la galay Muuse Biixi ee dhigaya 20 kilometir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya Addis Ababa in loo gooyo meesha adag ee dawladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska taageen heshiiskaas diidmada shacabka gobolada Waqooyi gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Awdal oo si weyn uga soo horjeeday in heshiiskan uu filo iyo taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya go'aankeeda adag ay u heshay korimaasha qaramada midoobay midowga Yurub midowga Afrika iyo IGAD ee qorshaha Itoobiya ayaa dhamaantood waxa ay yihiin kuwa fashilinaya damaca Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed iyo hubma gabeenta Itoobiya isku tusteen qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya xilligan ay goosan karto si ay uga faa'iideysato in ta waddan ku dib u kabasho uu ku jiro amaba siyaasad ahaan Soomaaliya tafaraar uu ku dhex jiro oo Soomaaliland iyo Soomaaliya inteeda kale ay kala maqan yihiin jawaabta ay la kulantay Addis Ababa ayaa san noqotay mid dhakafaar ku noqotay oo shacabkii gobolka Awdal ayaa u istaagay in iyagu difaacay bilaabaan kadibna dawladda federaalka Soomaaliya waxay qaadatay go'aan xasaasi ah laba qorshe midkood ayayna Itoobiya hadda cabsi xoogan ka qabtaa waa mid koobaad in cunna qabateenooda ay ugu hanjabeen midowga Yurub iyo qaramada midoobay ay la kulantay hadii heshiiskan uu sii jiro iyo tan labaad ee ah in guuldarrooyinka diblomaasiyadeed ee xilligan soo wajahay dhaqaale burbur ka galiyay colaadaha gudaha dalkeeda ka socdana si uu kordhiyo ay sababaan in ugu dambeyn dowladooda ay burburto oo Abi Ahmed xafiisada loogu galo qaybiyaha dhexe warka Gratif ee daawanaysan khilaaf ku dhaxay culimada Ahlu Sunna wal Jamaa'a iyo wasiirka waqafta arrimaha diinta Soomaaliya Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur ayaa si xoogaystay waxaana arinta uga sii daray shirka culimada ee lagu soo gabangabeeyay magaalada Muqdisho caasimada dalka kaas oo aysan qayb weyn ka ahayn wadaadada Ahlu Sunna Sheikh Abdul Qadir Soomow oo ka mid ah culimada Ahlu Sunna ayaa sheegay inay iska diideen ka qaybgalka shir weynaha culimada waxaana sababtu uu ku sheegay in la dhaqan gelin waayay qodobba ka soo baxay shirkii hore ee ay ka qayb galeen Ahlu Sunna sidoo kale wuxuu eedeeyay maculus u jeediyay wasiir Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur oo sheegay
inuu burburiyey guddigii sare ee culimada sidoo kalena uu abuuray khilaafaadka ka taagan qaar ka mid ah masaajidada ay maamulaan ahlu sunna oo la isku haysto. Annaga lama shaqayn karno Muqtar Robow intuu wasaaradda joogo, lama shaqaynayno shirkii hore maadaama wixii ka soo baxay la burburiyey, wax macna ama soo kordhinayso in aan hadda tagno shirka socda, ayuu yiri Somow. Sheekha oo si cad u sheegay in aysan la shaqayn karin wasiirka waqaafta ee arrimaha diinta ee hadda jooga wasaaraddaas, waxa uu ugu baaqay madaxda dalka in arrintan ay soo farageliyaan si xal loo helo. Ciddii shalay gaala ayaa tiino dilaysay in bariga haddana hoggaankiinii diinta weeye na la yiraahdo naba qabato madaxda qaranka, laba sano waan u adkaysanay, waxaan ka rajaynaynaa in arrintaasi ay dib ugu fariistaan, ayuu yiri Sheekh Somow. Waxa kale oo uu ku eedeeyey wasiirka in uu xoogga saaray oo keliya fikirkiisa iyo sidoo kale culimada ku fikirka ah, isla markaana ay meesha ka baxday taladii la wadaagi lahaa. Ahlu sunna wal jamaaca kuma qanacsana wasiir Sheekh Muqtar Robow Cali Abu Mansuur, waxaa moodaa in ay ku jirto caadifaad oo wasiirku xoogga saaray in isaga fikirkiisa iyo inta ku fikirka ah uu culimo u yaqaano, inta kalena uusan u aqoonin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, khilaafkan ayaa wuxuu yahay mid adag oo xilligan ka dhex taagan culimada Soomaaliyeed si gooni ah, wadaadada Ahlu Sunnaa iyo sidoo kale wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Shirka Muqdisho uu ka furay dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda soo gabangaboobay, ayuuna madaxweynuhu ka sheegay in looga baahan yahay culimada in aysan khilaaf abuurin, maadaama arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhibaato badan ay ka jirtana aysan ugu darsamin oo diinta aan la isku qila. Lama shaqaynayno shirkii hore maadaama wixii ka soo baxay la burburiyey, wax macna ama soo kordhinayso in aan hadda tagno shirka socda, ayuu yiri Somow. Sheekha oo si cad u sheegay in aysan la shaqayn karin wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee hadda jooga wasaaraddaas, waxa uu ugu baaqay madaxda dalka in arrintan ay soo farageliyaan si xal loo helo. Ciddii shalay gaala ayaa tiino dilaysay in bariga haddana hoggaankiinii diinta weeye na la yiraahdo naba qabato madaxda qaranka, laba sano waan u adkaysanay, waxaan ka rajaynaynaa in arrintaasi ay dib ugu fariistaan, ayuu yiri Sheekh Somow. Waxa kale oo uu ku eedeeyey wasiirka in uu xoogga saaray oo keliya fikirkiisa iyo sidoo kale culimada ku fikirka ah, isla markaana ay meesha ka baxday taladii la wadaagi lahaa. Ahlu sunna wal jamaaca kuma qanacsana wasiir Sheekh Muqtar Robow Cali Abu Mansuur, waxa moodaa in ay ku jirto caadifaad oo wasiirku xoogga saaray in isaga fikirkiisa iyo inta ku fikirka ah uu culimo u yaqaano, inta kalena uusan u aqoonin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, khilaafkan ayaa wuxuu yahay mid adag oo xilligan ka dhex taagan culimada Soomaaliyeed si gooni ah, wadaadada Ahlu Sunnaa iyo sidoo kale wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Shirka Muqdisho uu ka furay dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda soo gabangaboobay, ayuuna madaxweynuhu ka sheegay in looga baahan yahay culimada in aysan khilaaf abuurin, maadaama arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhibaato badan ay ka jirtana aysan ugu darsamin oo diinta aan la isku khilaafin ee shacabka Soomaaliyeed hal dhinac loo jeheeyo, culimaduna ay isku yimaadaan, haddase waxay u muuqataa in laba garab loo kala jabay oo wadaadada Ahlu Sunnaa ay warkooda cadaystaan si cadna ay u sheegeen inaysan la shaqaynaynin Sheekh Muqtar Robow Cali Abu Mansuur. Gratify daawanaysan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ku ansixiyeen wax ka beddelka sharciga maaraynta qandaraasyada. Golaha ayaa sidoo kale meel mariyey heshiis isafgarad oo ku saabsanaa iskaashiga arrimaha la dagaalanka musuqmaasuq ee u dhexeeya hay-adaha korjoogteynta Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kale oo lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee 2024 ilaa 2027 ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata oo ay goluhu u soo gudbisay xarunta qaran ee Tubsan. Golaha wasiirada ayaa dhinaca kale ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga warbixinno ku saabsan amniga guud ee dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacay. Warbixinta ayaa si gaar ah waxaa loogu dul istaagay xasilinta iyo sidoo kale guulaha laga gaaray howlgallada ka socda dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maraya marxalada xasaasi ah.
gobolada dhexe ayaa waxa haatan ka socda howlgalo culus oo lagu doonayo in al-shabaab gabi ahaanba goboladaas looga sifeeyo si dawladda ay u bilowdo wajiga ugu dambeeya howlgaladeeda oo qorshe u yahay in laga fuliyo koonfurta dalka si goonaa dawlad goboladeeda Jubaland iyo koonfur galbeed. Wajiga xiga ee howlgaladan waxaa dawladda federaalku ay doonaysaa inuu noqdo kan ugu dambeeya al-shabaab lagu ciribtiro laguna soo afjaro fariisimaha ugu waaweyn ee xilligan ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Waase haddii laga mira dhaliyo howlgalada hadda la doonayo in laga bilaabo ee sida baaxadda leh ay uga bilowdaan dowlad goboleedyada galmudug iyo Hirshabelle. Hirshabelle iyo galmudug wajiga koobaad ee dagaalada ka dhacay guulo waaweyn ayaa laga soo hooyay, waxaana dowladdu ay ku furatay degmooyin iyo magaalooyin muddo dheer kooxdu xukumeysay oo ilaa hadda gacanta dowladda iyo shacabka ku jira. Waxaase dib looga soo laabtay deegaanada degmooyin kale oo muhiim ahaa oo mar neecawda xornimadu ay gaartay shacabkooda, hase yeeshee bila kadib ciidamadu dib uga soo baxeen, shacabkiina xitaa ay ka soo carareen oo kooxdu hadda ay joogto mar kalena u baahan in howlgallo saf ballaaran lagu qaado. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in markan howlgallada la abaabulayo ay noqon doonaan kuwo guulo rasmi ah laga keeno, maadaama ay la howlgali doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo ay hadda si toos u hagi doonaan awaamirtoodana u bixin doonaan saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo laga maarmi doono in meelo kale laga hago, taas oo loo arkeen marar badan habacsanaan ay abuuri jirtay. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo kuwa Imaaraadka oo la howlgalayay wajiga koobaad ciidamada dowladda ayaa laga tabanayay inaysan sida ugu habboon u fulinaynin duqeymaha, oo xitaa iyaga ayaa lagu eedeeyay marar badan inay fakiyaan horjoogayaal kooxda ah iyo maleeshiyaad badan oo haddii ay duqeymo aan la beegsadaan lasoo afjari lahaa. Ugu dambeyntiina xaaladda bariga dhexe ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana qaramada midoobay war culus ay ka soo saartay xaaladda kasii daraysa ee hadda taagan. Golaha Amaanka ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay dadaallo diblomaasiyadeed oo degdeg ah si looga fogaado isku dhac ballaaran oo ka dhaca bariga dhexe, kulan degdeg ah oo ay yeesheen saacada kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas ayaana arrintan ka soo saareen. Madaxa qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladda taagan halis soo korortay. Safiirka Iran ee qaramada midoobay ayaa isna ku tilmaamay fal argagixiso. Shiinaha, Ruushka iyo Aljeeriya ayaa iyaguna cambaareeyay. Jabaan ayaa dhankeeda sheegtay in ay ka cabsi qabto in gobolku uu qarka u saaran yahay dagaal dhan walba ah, iyada oo la istusay xaalad khatar ah oo laga wajihi karo dilkii Yuhuudda ay u geysatay hogaamiyaha Xamaas. Britain waxay ku boorisay xasilooni iyo isxakameyn dhinacyada, iyadoo ku celisay baaq xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyay Qasa. Mareykanka ayaa dhankiisa ugu baaqay xubnaha golaha ammaanka ee saameynta ku leh Iran inay joojiyaan in ay sii huriyaan xaaladda qasan ee ka taagan bariga dhexe xilli dowladda Tehran ay ku hanjabtay in ay u argudi doonto hogaamiyaha Xamaas oo ay ciqaabi doonto dilka ay u geysatay dowladda Yuhuudda. Waxaa lagu wadaa in dalka Iran ay ka dhacdo baroor diiq loo sameynayo madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo la dilay Arbacadii. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaana dhankiisa si cad ugu hanjabay in tallaabo degdeg ah uu ka qaadi doono dhinaca Yuhuudda. Wargeyska New York Times oo dhankiisa soo xiganaya saddex sargaal oo ka tirsan dowladda Iran oo ka dalbaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in Ayatollah Ali Khamenei uu ciidamada Iran ku amray in ay si toosa u weeraan dhinaca dowladda Yuhuudda. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisu uu dharbaaxo culus u geystay cadowgiisa maalmihii la soo dhaafay. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa iska fogeysay inay ku lug lahayd dilkii loo geystay hogaamiyihii ururka Xamaas ee lagu dilay gudaha magaalada Tehran. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku booriyay dhammaan dhinacyada bariga dhexe ee colaaddu ay ka dhaxaloosan tahay inay joojiyaan ficilada sii kordhinaya ee abuuri kara een colaad iyo sidoo kale xaalada ammaan darro oo faraha ka baxa. Waxa uu ku baaqay Antony Blinken in laga wada shaqeeyo xabad joojin laga sameeyo colaadda bariga dhexe. Dhanka kale, wuxuu iska fogeeyay eedeymaha dowladdiisa loo jeeday ah inay ku lug lahayd dilkii loo geystay hogaamiyaha Xamaas ee ka dhacay gudaha Tehran. Dhanka kale, war dhowaan ay soo saartay dowladda Yuhuuddu ayaa ku sheegtay inay dileen ninka u yaqaaneen mukulaashii sagaalka naf lahayd oo ahaa hogaamiyihii militariga ee ururka Xamaas. Ciidamada maamulka Yuhuudda ayaa sheegay in taliyuhu ugu sarreeyay militariga Xamaas Maxamed Deif lagu dilay duqeyn ay ka geysteen
marinka qasa maalma kohor oo ku beegnaad 13kii bishii la soo dhaafay ee July. Sheegashadan oo dhinaca Israa'il ku kooban ayaysan ka hadlin wali ururka Hamas, waxaana ay ku soo beegantay maalin kadib markii magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iran lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda ururka Hamas Ismaaciil Haniya oo ku shahiiday gudaha dalka Iran muddo dheerna u taagnaa la dagaalanka Yuhuuda iyo burburinta ficiladooda wuxuushnimada ay ku doonayaan inay ku qabsadaan kuna baabi'iyaan shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Guud ahaan inta aan ku soo gabagabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda, daawad hadday ay tahay markii kuugu horeysay ee channelka soo booqato nagu soo biir subscribe dhow si share gara saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, aman Allah.